ariga wakaas 2479 neef weeye waa aduu intoo kala bar baan maqan marka intaan bay galabta keeneen nimankii niyu booliska ahaa haddaba ka arigii iyo dadkii waa kuwaas waa u jeedaan intaas ay ilaahay ka keenay waa 2479 waa kuwaa dadka kaxaynhayaan waa la kaxaynhayo. Waa ujeedaan ariga wakaas maasha allah xoolaha dadkan usoo caymiyey kala barbaa hadda maqan barbaa maqan.